xilliyada la gaaro munaasabadaha lagu weynaynayay ciidaha Islaamka iyo munaasabadaha kale ee umada Soomaaliyeed qiimaha u leh ayaa waxaa ka mid ah goobaha dadka isugu soo baxaan daljirka Dahsoon oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Daljirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed iyada oo ay u soo daawasho tageen boqolaal shacab ah. Qaar ka mid ah dadka halkaasi iskugu soo baxay munaasabadda Ciid al-Adxa awgeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin weynaynta munaasabadda Ciid al-Adxa. Magacaygu waa Faarax Maxamed Xuseen. SNTV aad ayay u mahadsan yihiin. Mahan ciyaaro ayaa ka dhacay berigan aan caadi ahayn. Qof walba waxay taqaano geliida Soomaaliya dhinac walbay noqotoba waa la isugu imaaday. Aad loo dabaaldegay, aad loo ciiday. Maasha Allah, farxadayna lama soo koobi. Kulli asxaabta ciyaaruhu kulli way wada xisgeliyaan. Anigu maanta shaqo baan lahayo, bajaad laanahay, bajaadli waa iska dhigay. Waxaa u soo damaashaad tagay halkan inaan asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliya dhammaanteed dhan aan kula ciido. Maasha Allah, aad iyo aad wanaagan u arkaa, aad u macaan badan oo malabka ka siima. Waana salaamayaa Soomaalida dhammaan meel walbay joogto. Waxaan leeyahay wanaag iyo isdaba joog wanaagsan aan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo baalkan jirada ah oo fayraska ah oo jira in Ilaahay ka bixiyo Soomaaliya. Sidaas aan ku mataqaana ugu baaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Culimo Axmed Sani iyo Abiy Xasan, gaar ahaan waxaan si wanaagsan u sameynaa walaalkay walaashay Maxamed Xasan Aamiin iyo Farax Xasan Axmed. Waa farxad cadiim weeye, waligay ma aragay anuu reeb ku kara waan ka yimid, markaa farxad bay tahay, aad buu sidaanisa. Sanad kugu horreyn buu ku ciidna waan sanad. Walaa farxadda aad iyo aad ma soo koobi karo. Farxad cadiim ha, dhammaan shacabka Soomaaliya meel buu waxaan leeyahay ku damaashada farxad iyo baraar iyo barwaaqo. Daljirka ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay u soo damaashaad tagaan bulshada. Ciid al-Fidriga ayaa waxaa halkan u soo damaashaad tagay boqolaal shacab ah, iyagoo halkan lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.